هذا الكموجي سي يمعدي سي وحيدي حلبان دي يقوه الرئي يقوه تابتاي فلالكي دعاي مالتي خميستة يكي يمي مدهارات كي سلميقاها حال كان مانتا وحان نسوه نمي أنه حلبان دي قلاه وكا كوبان حسبية دي أردن إنا آنو دلبانو codsi sharciiga dastuurka iyo xirroosaadka golaha uu ogol yahay xilibanada taas oo aan ku dalbanayno kalfadhiyan caadi ahaan taas waxaan uga dalneynaa waxa weeye maadaama dalka uu ku jiro xaalad siyaasiya maadaama dalku ku jiro xaalad akiran in xilibanada jooga dalku ay ka soo daahiraan ama ay yimaadaan golaha xildhibaanada halkan ku saxeexan waa arkaysaan oo dhawaan idin siin doonaa waa 72 xildhibaan oo dalbanaya kalfadhi aan caadi ahayn kalfadhigaasana insha Allah lagu qaban doonaa wixii waajibaad dastuuriga xildhibaanada uu yahay intaas aan jeclaa.